waxaa meeshii ugu sarraysay gaadhay iskumilanka ururka al-shabaab iyo laamaha ammaanka waxaadna arkaysaan oo muuqaalkan idiinka muuqdo sheekh calidheere mahad karataay iyo fu'aad shangoole oo fadhiya mid ka mida maqaaxyaha ugu caansan ee dawladda madaxdeedu ay fadhiisato taasi waxay ku muujinaysaa isku milankoodu in uu gaadhay meel xasaasiya dagaalka lagula jiro kooxaha ururka al-shabaab waa shimbireyahow heesa dowladuna ajenda siyaasadeed ayay ka leedahay ummaddan ay ku shiidayso furimaha horeee dagaala kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idalahaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku eegeyno xaaladihii u dambeeyey kadib qaraxyadii xalay ka dhacay xerada ciidamada ee jarnaal dhega badan waxaa soo baxaysa xog sir ah qorshaha lagu kaarijinayo jarnaalada kale ah odawaa yuusuf raage jarnaal biixi iyo sidoo kale jarnaal xijaar iyadoo oo la rabo in loo kaarijiyo jarnaalayaashaas sidii taliya farxaan kaaroole oo kale mahad salaad oo fulinaya qorshaha villa soomaaliya ay ku doonayso dhammaan taliyayaasha aan ku shaqaynin fikirka xisbiga demmujadiid ayaa amar ku bixiyey in laga takhaluso saraakiishan magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada soomaaliyeed iyo dalkaba waa kuma ismiidaamiyihii xalay isku qayxiyey xerada nacnec iyo sargaalkii la rabay in lagu qaarijiyo halkaasi xog buuxde ayaan idinka haynaa maxaad kala socotaa xildhibaanada al-shabaab lacagaha uga ururiya ganacsatada magaalada muqdisho iyo suuqa bakaaraha iyona xog dheeri ah ayaan idinka haynaa sidoo kale guddoomiyaha gobolka hiiraan waxaa loo haystaa sababta uu sida adag al-shabaab ugula dhaqmayo jiidda hore ee dagaalka iyo mas-uuliyiin la shaqeeyo ururka al-shabaab oo doonaya in xabsiga loo taxaabo guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyto cismaan oo wakhti xaadirkan magaalada muqdisho looga yeedhay sidoo kale waxaa sii kordhaysa iskumilanka ururka al-shabaab iyo laamaha dowladda iyadoo oo baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo sir ah saraakiil shabaab ah oo ku sugan mid ka mida hoteelada ugu caankisan magaalada muqdisho oo halkaasi ku qaxweynaya qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeria ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee soo dhawaada mar kale saaxiibayaal xalay magaalada muqdisho waxaa ka dhaxay qaraxyo waaweyn taasi oo lala egtay xero ka mida xeraha ciidamada lagu tababaro haddaba bal faahfaahin kooban naga sii ismiidaamyihii dilka ee qaraxaasi geystay iyo sidoo kale sarkaalkii la rabay halkaasi in lagu khaarijiyo

فراغي او إنه هاي انو مرر بدن كبد بادي اسكو يد اسكو دا يد ديل او مركز اي سو قرشيين او كود نحنول اما كود نحملان دولة دا فدرالك الصوماليا اي ولبسيدو كرتو كوحا او ركال شباب اما فيضا اي حريدو اي وذالهايان

kaleto ayaguna hore uga tirsana ciidamada jamhuia feeraak soomaalia sidii gebihaaba lagu dhaafin lahaa liiska markaas madaxda ciidamadajmhafdak kaleet xogaa waxay intaasi ku darayaan inay jiraan qorshayaal markaas ayleeyihiin ibiga dambuljadd iyowaliba sidookaleet madawena jfmtliadr qorshahaasna uu yahay in dhammaanba taliyaashii ay ugu imaadeen ciidamada sidii la isku dhaafin lahaa in ay ka heshiiyeen qorshaheedana la dejiyey waxaa dhanka kaleeto xogahanii ay ku darayaan in qaabkii loo dilay taliye farxaan qaroole iyo waliba kuxigeenkiisii iyo weliba taliyihii markii dambe la magacaabay ee kusimaha in ahayd qaab shirqool islamarkaana ayaguna loo rabo qaabkaasi mid lamida in la mariyo

باكسي قوضة برنامج لبكيان يو لكن وحال رونيقا السيسينيشن اما دلال بركاسي قرشاي سن اول روى اين بركاسي اي كوني تان اسلام اكان او حبيس كويدين سيدي وحوكتي او بحية تلييه ريها يدسر دوك غرا كنسة فايد ياسين حاجة داهر وحاو اشياء اين يجراء قرشاي الفقه وحزبه دبل جديد يوليبا ملاحظي اي كليهين سياسي تا عده سياسي تي لسو شقيسي دولي محمد عبد الله فرماج يقول با مضح ذا عيدا بضا وعيوغو ان آد يعني الحق يحالد بقليي سيدي وضا كانو كويا لها عيدا مو طوبران طوبر كوضو سرعيو اسلام بركانا كبيها بكالو وريغو nidaamkan haatan dalka ka jira sidacdamaa amison wksa maamulawtkale qorhahan ciidamada lagu aarijia saraakiian waxa ayagana dabada ka riixayo sirdoono heer caalamia sida uusheegaba faad yasiin xaaji dahir ookamiiowlba sido kalee masr oo ayagu ay ku noqdeen lafugasa waaana ognahay in masr iyo imaaraadku ay ciidamo ka qorinayeen gudaha wadanka somaliacdmadasaan gaaayuo

han inta badanshabaab dhibaatooyin kala duwan ay ka jirto ciidamada looga baahan yahay in dhalinyaradu ay qoran jarnaaladan ma waxaa lagu haystaa sida daacadnimada ah ay wadanka ugu shaqeynayaan mise sida ay uga hor imaanayaan danaha guracan ee dowladaha shisheeye ee dalkeena kaleeyihiin maxay tahay arintan adoo si faahfaahsan nogu shaaa ra waa sadex qodobba isu saarata

markan ku le cadaawad loo abuura ethobia daris baan lanahay haddii masar iyo imaaraado daris ahayn ay ciidamo ka qortaan soomaaliyeed gudaha wadankeena dhibaato ayaa dhici karta ethobia ilaga lama dagaalami karo waxay jirtaa ama dadkeed wuxuu dhaeyahayba boqol iyo kabida sodn milan boqol o aartan milyan ayey maraysaa ilagana waxaanaa afario toban milyan lama dagaalami karo dabcan soo marka waxay diidan yihiin

dana shisheeye arintaasina gebi ahaanba taliyaashani way dideen waana arinta koowaad ay u dhimanayaan islamarkaana qaraxyada loogu maleegayo waxaan ogna caliyaara cali oo ah gudoomiyaha gobolka egudoomiy guooa gobolka banaadir in daraad qarax lagula beegsaday mid kamida gawaaridiisii toban daqiiqa ka hor ayuu halkaasi maray gaarigana wxuaha mid kaga hadhay isbitaaladii uu bukaanka oga soo tegay taasi waxay ku tuseysaa in gebi ahaanba la beegsanayo mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqeysay dowladii hore maamdb frmajo dhanka kale la beegsanayo haldoorka iyo sidoo kaleeto ragga ugu fircofircoon siyaasiyinta waxgaradka iyo weliba sidoo kale dhamaanba saraakiisha laamaha amaanka ما صلات أو يا وحفلنا يا قرشها فيلا سومالي كدهن سدمان تلياشن <applause> يسدوا كله دت قبل شدة هالدار هو هيدون يا إن ذلك على سما تبحيه فكر كحزب قدم جديد وكشقيه وأمر بحنا كبحيه إن لقته خلص سراكيشن ما جاي ما مشكلة هذا بقى ما صلات ما يا إن سراكيشن أمر كيسة يمتك الدولة دبا

دولي دي هوري محمد عبدالله فرماجو مركا واحد مودا إن له المامايبا إن إن له هورتاقو ويرراد قرحيه ده لغوسو قادية مغالا موديشو أو كم ديه قرحيه ويناي صوبة كيشا لاي تاك لغو ويرري تلياشا يولي با قوابتا أي كاسو عطي مناسبة ده قل جميل تا عيدا ماذا جمهوريدو فدرالك سوماليا مركا واحد مودا إن شقادي ولهاق <applause> بيهابا وضيعي isla markaana uu raadsanayo shaqooyin brojecti ah oo markaasi ay usoo dhiibeen wadamo shisheeye iyo dowlada shisheeye kuwaasi oo dana ugu jirin shacbiga soomaaliyeed waa tahay sidoo kale waxaad sii kordhaysaa isku milanka ururka al-shabaab iyo laamaha dowladda iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey ama lagua arkayey muuqaalo saraakiil shabaab ah kusugan mid kamida hoteelada ugu caanka ah magaalada muqdisho hadaba maxay tahay arintaas

waxay arrintani ku tusaysaa in dagaalka iyo duulaaka kasocda gudaha wadanka soomaalia ay ku dhamaanaa dhalinyarada soomaaliyeed iyo dhamaanba wagaradka soomaaliyeed in gebi ahaaba dowladu ay kaleedahay dana guracan iyo weliba sidoo kaleeto siyaasad markaas ayaa ugooi kalettu w iligii adi taari dib ugu laabto keya ciidamada udirisa wadanka soomaalia waaa hajabaad markaas soo dira mid kamida horjoogayaasa rrka ahamaab sheegay nin guri muraayada ku jiro dhagax tuur matuur dhanka kalena mid ka mida saraakiisha dalka kenya ayaa wuxuu yiri maska aanu ka dilayno waddanka soomaaliya waxaa uu joogaa gudaha dalka kenya taasi waxay kutuseysaa in dowladdii ay maski kula dagaalamayso beledweyne iyo sidoo kaleeto maaii jir gobolada koonfurta dalka soomaalia muqdishona ay joogaan madaxdii ugu saraysay ee markaasi ururkaasi u ariminaysa guudahaan markaad fiirsa marka siyaasada iyo waliba waxa ka socda iyo isku milaka hay-adaha amniga waa mida sababtay xusuuqa maali walba loo geysanayo boqolaalka soomaaliyeed ee dalkeena udhashay iyo sidoo kaleeto guud ahaanba halhal amnigelinta iyo wiii hala magaalada muqdishoqaraxa mamala dhaca iyo sidoo kaleeto gu ahaanba e qaraxyadii lagu weeraray mas-uuliyiinta iyo guud ahaanba

إن حتى إن أرنتني إن حلبان نذا عدين وفي الله ما لكن وحصاب حيسين حلبان نذا قار كتر سمر لما الصومالية أي بحيان عنشور خسب أه أو مركز سياسي عن أركال لكن إن مجرته مال مركز لوجسو إن حلبان نذا يو إنت العاقة صاروا عن جلعة ستة ضي أي وجيني عن أركال لكن وحصاب حيسين أنت وقعدون قارته وطن كصوماليا إن حلبان دفاعية دفاعي إسلام

gahanba aysan soo weerari karin dadkaasi oo ciamlasiy mauli yowsioo kalegaacsaada in maa loga baasa karo iaaawaagadhinaca kale gudoomiyaha gobolka hiiraan waxaa loo haystaa sababtauu sidaadag al-shabaab ugala dagaalamayo jiida hore ee dagaalka iyadoo mas-uuliyiin la sheegay inay si dhow ula shaqeeyaan ururka al-shabaab doonayaan ama ay dowladda ku cadaadaneyso in xabsiga loo taxaabo gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeete cismaan gudoomiyaha ayaa lagu amray inuu asaac gudaheed ku yimaado magaalada muqdisho iyadoo oo su-aalo laga weydiinayo lacagaha uu duldhigay maaxa ama madaxa ururka al-shabaab sida qofkii qof al-shabaaba soo dila inuu lacag siin doono